abay wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn. Qarax miino oo maanta lala beegsaday gaari ay wateen shaqaale u dhashay dalka Turkiga. Qarax ay ku geeriyoodeen caruur walaala ah oo ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan geeska Afrika. Guddiga doorashada maamulka Puntland oo maanta diiwaan geliyay murashaxiinta kuraastii ugu dambeysay oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garoowe. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen dhalinyarada ciyaal weerarada ah oo dhib badan ku haya magaalada Muqdisho. Iyo madaxweyne Biden oo Vladimir Putin ku tilmaamay dambiilo dagaal. Udoona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Awa waa qamiis jimco ayaa soo galeysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17ka bisha Maaj sanadka 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, Cabdi Wali Abubakar ayaa la diyaaray. Aad baad u mahadsantahay Mawlid Xaji Habeen wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada qodobadii warkaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Qarax miino nooc dhulka lagu aasa ah ayaa galabta agagaarka xaafada Taleex ee degmada Hodan waxaa lagula eegtay gaari kuwa raaxada ah, isla markaana noociisa lagu sheegay baraado. Gaariga la qarxiyay ayaa la sheegay inay la socdeen 4 qof oo 3 ka mid ah yihiin Turki, halka midka kalena uu yahay Soomaali, waxaana sidoo kale la sheegay in gaariga uu haleelay qarax xilli uu maray halkaasi. Goob joogayaal ayaa sheegay in dadka gaariga saarnaa ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, iyadoona shaqaalaha gurmadka degdega ah ee ambalaasta ay ula carareen isbitaalada magaalada Muqdisho. Ciidamada ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tagay kadib qabatii qaraxa uu ka dhacay, welina wax war ah kama soo bixin. Booliiska Soomaaliya ee ku aadan qaraxii galabta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isla markaana lala eegtay Soomaalida Turkiga isla socday. Qaraxii ku geeriyoodeen caruur walaala ah ayaa galabta ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa noo faahfaahiyay warkan. Wararka ka imaanaya deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax qasaare u geystay caruur isku qoys ah. Qaraxa ayaa wararku sheegayaan inuu ka dhashay walxo aan qarxin oo looga tegay agaarka gurigooda, halkaasi oo ay caruurtu ka soo qaadeen kadibna ay garaaceen. Inta la xaqiijiyay, 2 caruur ah ayaa qaraxani ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay 4 kale, iyadoona 3 ka mid ah caruurta mashaqadu haleeshay ay isku qoys yihiin. Dhaawacyada caruurtan ayaa loo soo qaaday isbitaalo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Xanan Buure waa deegaan dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq, waxaana horey uga dhacay dagaalo culus oo dhex maray beelo walaala oo halkaasi wada tegay, waana tan suurta gelisay in halkaasi ay ku duugmaan haraadiga hubkii cuslaa ee la isku adeegsaday. Inta badan haraadiga hubka ee yaala goobaha lagu dagaalamo ayaa saameeya dadka halkaasi degan, waxaana ka dhasha khasaarooyin kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rabli ayaa maanta kulan gaar ah xabiiskiisa kula yeeshay qofdi ka socda dowladda Shiinaha, kaas uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha geeska Afrika ayaa horkacay wafdiga, waxa ayna kulan la yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirashid Cali. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha, doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xiriira geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha Rabla ayaa sidoo kale kala hadlay Shiinaha in uu kaalin ka geysto abaaraha saameeya dalka, gurmad degdeg ahna uu gaarsiiyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Sidoo kale ergeyga Shiinaha ee geeska Afrika iyo wafdigiisa ayaa ballan qaaday in ay door weyn ka qaadan doonaan arrimaha bini'aadamnimada dalka, isla markaana ay ka jawaabi doonaan dalabka dowladda. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka haatan xiriirka dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna fulisaa mashruucyo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Markaana Puntland, guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa maanta diiwaan geliyay musharixiintii kuraastii ugu dambeysay ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garoowe. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe ka soo diray. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland ayaa sharaaciyay musharaxiinta u tartamaysa 6 kursi ee doorashadoodu ka dhici doonto maalmada berita magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo buuxiyay shuruudihii musharaxnimo ee looga baahnaa.
magacyada musharaxiinta lixda kursi oo gaar ah 12 musharax ayaa soo bandhigeen gudigu waxana ku jira qaar kamid ah kuraastaasi oo saameyn leh mudooyinka u dambeeyayna la isku mari lahaa sidii laga yeeli lahaa ugu dambeyntiina qaar kamid ah kuraastaasi loo xiray kursiga koowaad oo ah 221 ayaa waxa ku tartami doona Cabdirasaaq Xasan Axmed oo ka tirsan saraakiisha hay'adda BNPF ee Puntland iyo Cali Maxamed Axmed kursiga 199 oo kamid ah kuraasta ugu saameynta badan lixda kursi ee birta doorashada ka dhacayso magaalada Garoowe mudooyinka u dambeysayna ay isku mari lahaayeen simada gobolka Mudug iyo madaxweynaha Puntland sida Cabdullaahi Dani ayaa waxa ku tartamaya gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulaadiif Muuse Nuur Yare iyo Luul Abshir Deeriye kursiga 229 ayaa waxa ku tartamaya Sacdiye Yaasiin Haaji Sacdiye Salaad oo 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiyay kursigaasi iyo waliba Sacdiye Cabdullaahi Salaad oo la tartamaysa kursiga 198 ayaa waxa ku tartamaya Cismaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo Cabdiraxmaan Ciise Maxamed kursiga 191 ayaa waxa ku tartami doona Cabdullaahi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cabdixamiid Warsame kursiga 73 ayaa waxa ku tartami doona Maxamed Cabdullaahi Kayse iyo Cabdullaahi Cabdi Jaamac Puntland ayaa maalnimada birita lixda kursi ay qaban doonto waxay noqonayaan lixdii kursi ugu dambeeyay ee golaha shacabka ku matali doona dawladda federaalka Soomaaliya Puntland Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland aad iyo aad ayaan umahadsantahay Saciid Xasan Faarax booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen dhalinyaro iyo weerarada ah kuwaas oo dhibaato badan ku hayay dadka ku dhaqan degmooyinka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir faahfaahinta warkan waxaa la diyaariyay wariyaheena Cali Cilmi Salaad booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay sida ay sheegeen qaar ka mid ah ciyaal weero dhib badan ku haya shacabka ku nool Muqdisho afayeenka booliska Soomaaliya Cabdi Fitaax Aadan Xasan oo la hadlay keenin ayaa sheegay in laamaha amaanka gobolka Banaadir ay xilligan hayaan ilaa iyo dhowr nin oo lagu soo qabtay iyaga oo ku guda jira weero waxa uuna xusay inay ku xiran yihiin saldhigyada qaar ee Muqdisho waxa uu intaasi ku diray in wixii ay geysteen laga magi doono isaga oo uga digay kuwa kale ee falalkan ku guda jira inay la kulmi doonaan cawaaqib adag dhalinyarada ciyaal weerarada la yiraahdo waxay qayb ka yihiin waxyaabaha daraagalka daraagiska isticmaalo ma jiro shaqsi Soomaaliyeed oo caafimaad qaba oo laam intuu istaago bulshada Soomaaliyeed bulsho ka mid ah dhacay waa dhagaxaynayna annaga markii aan baaris dheer samaynay waxaan garanay in waxyaabahaasi wax sababa ay yihiin daraagiska ay dhalintu isticmaalayso dhalintaasuna hadda qaar badana gacanta lagu haya saldhigyada ku xiran waalidiintoodii iyo ayagana damaanad sharci ah laga qori doonaa waxay geysteen waa laga magi doonaa haddana waxaan uga digayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyarada ku sugan ee ka tirsan ciyaal weeraradaas ee raba ee ku sii niyadsan inay barnaamijkaas sii wadaan haddeersan ka waanto waan ku leenahay haddii aad ka waanto way weysan insha allah meel aadan bulshaba ku arki doonna tegi doontaa laguna soo dhaqan celin doonaa cid alla cidii la qabtana haddii waagi hore dhalinyaray la waanin jiray hadda wixii ka dambeeya waxaan isku dayeynaa in sharci lala tiigsado bulshadana loo soo bandhigo bulshada lawaad looga dhigo sabiradoodii iyo wejiyadooda dadka laga baro Cabdifitaax Aadan Xasan afayeenka booliska Soomaaliya ayaa geesta kala sheegay in guryo ku yaala degmooyinka Hoolwadaag iyo Warta Nabadda waxyaabaha maanka duuriya ay ku soo qabteen waxa uuna hadalkiisa sii raaciyay in sidoo kale gacanta lagu hayo saddex eedeysane oo shaqadaasi ku hoolanaa qaybta la dagaalanka argagixisada ayaa operation ku qaaday guri ku yaala degmada Hoolwadaag gurigii wuxuu sii dhiibay guri kale degmada Wardigle ku yaala dhammaantood way gacan mariyeen qaybta la dagaalanka argagixisada waxayna ku soo qabteen daraagis tiro badan iyo ilaa iyo saddex eedeysane oo mas-uulka ahaa xarumaha daraagiska lagu iibinayay waxaynu ku xiran yihiin ugaanka baarista dembiyada eedeyshanayaasha iyo hooshooduna waxaa ku jira ugaanka baarista dembiyada markuu gaalo koo soo dhimaystiran insha allah waxaa loo orgeyn doonaa maxkamadda ku shaqanaada Muqdisho oo 3 milyan oo qofood ay ku nool yihiin sida la sheegay dhibana ayay u tahay amni xumo baahsan kuwaas oo isugu jira dhac weeraro iyo dilo qorsheysan oo magaaladani ka dhaca waxaa jira xaafado badan oo ku yaala caasimadda oo aan laga socon wixii ka dambeeya salaadda maghrib xilligaas oo dadka aysan daawo bannaanka u doonan karin xitaa haddii ay ku soo kordhaan xaalad degdeg ah waxaana taasi sabab u ah dhac weeraro iyo amni xumo kale oo magaaladan ka jira halka warkaas aad kala socotaan oo radio kulmiye ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa arbacad ayaa ka jawaabay codsiga Ukraine kadib markii uu saxiixay 800 milyan oo gargaar ah
kujiraan noocyada kala duwan ee hubka iyo qalabka difaaca taas oo ka hooseysa codsigii madaxweynaha Ukraine Vladimir Putin ee ahaa in Ukraine laga dhigo aag duulimaadka ka aagan laakiin Biden waxa uu sidoo kale kor u qaaday heerkulka dagaalka afka ah ee u dhaxeeya isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaanu maleynayaa inuu yahay dambiyada dagaal ayuu yiri Biden oo la hadlayay suxufiyiinta munaasabad ka dhacday aqalka cad afayeenka Ruushka ayaa isagoo ka jawaabaya hadalka Biden waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee TASS in hadalka Biden uu yahay mid aan la aqbali karin oo aan la cafin karin xogayaa warfaafinta aqalka cad Jen Psaki ayaa markii faahfaahinta hadalkii Biden la weydiiyay waxa uu yiri wuxuu ka hadlay qalbigiisa wuxuuna ka hadlay waxa ka daawateen telefishinada taas oo ah falal wuxuushimaha oo kaliyay taliyan naxariis daran uu ku soo duulay dalashisheeye gudahaan warkii habeen aad kala socoteen radio kulmi waa inageynta cid uu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radio kulmi.net habeen wanaagsan.